كان waxa ku dhacay waxa uu baray degmada Burcaal ee gobolka Galbeed kadib markii nin xaaskiisa ku gowracay gudaha degmada ninkan ayaa waxa lagu magacaabaa Maxamed Haaji Cabdisiyaad gabadha uu gowracay xaaskiisana waxa lagu magacaabaa Anad Jiile Faraade Allah uu naxariisto waa uu gowracay ninka doonta ayuu ku gowracay halbowlaha xilligaas ay suuqa ka tagtay adey ka qaadatay guriga markay gaartay ee qorso gashay ayaa sida wararku way ugu sheegayaan dadka taasina shaqsiyaati meesha tagayna dadka ugu horreeyana kamid ahaa ee guriga dhexdiisa ku gowracay hoos ka xiray qayada caruurta iyo dadkii dariska ahaa ina markii uu soo baxay isagoo mudi ku dhigi la soo baxay isla markaasna dad danaynay inay gabadha albaabka tagu jabshaan ka qabtaan ayuu tuuray ku bursaday nasiib wanaag markaasi isagoo wax kala geysan dhaawacdhaawac yar kala maahana waxaa soo gaaray laamaha amniga waxay u taxaabeen xabsiga ninkan ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar madaxa looga jiro xaalada kacsanada markaas inu muujiyo waxaana ay isku dhaleen todoba caruur ah afar wiil iyo waxaan soo arkay saddex gabdho oo mid yar hadda umusha lagaga baxay.